تن ربانته وحال وقت حلال بنا يقال وادي كيلا هلا يسعدي حلال بنا سومالي لا يرسق الله يمحن ويقول والله ويقول بالله ويقول الله لا سبحانه ذي مالمه ودن بي وحي قبصته سحافة الصومالية يدو لنعيك لبضان اي ورر كالدوان كسو تبيان عقاشي وحقارت كقوبل كالصول ايا وحا هوريا لسؤال وين او اه ميه كبيران حرن مدونك هو بيسان مسار انت وحي كحليان كوش صومالي لان وحي قريها وقاتان سيدي مغارد لا سبحانه ذي ديو هوسكيني لهايين مامو الكولا مدحوين الدني يبوت لان وحي اوكتهي ان اي سندك تلقسين دونين باقا كغيماني شعبك dowladda da Soomaaliya ayaa iyadana waxa ay sheegtay sida ay uga xuntahay dhimashada shacabka oo tacalanka buluuga oo ay ku xardhan tahay xidigta cad waxaana ay ugu baaqeen maamulka Soomaali diidka ah in ay ka waantooban leenta shacabka guddi uu magacaabay garaadka guud ee gobolka Soolgaraad Jaamac kana kooban 33 qof ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan gobolkaas iyo sidii loo qaboojin lahaa guddidaas oo la magac baxday guddida xal u keenista gobolka Sool ayaa maalmahan lahaa shirar joogta ah oo looga hadlayay sida loo qaboojin lahaa xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood oo maalmihii la soo dhaafay ka jiray qalalaase iyo dagaalo u dhaxeeyay dadka deegaanka iyo ciidamada Soomaaliland. Ugu yaraan 25 qof ayaa ku dhintay dagaalada iyo rabshadaha ka dhacay magaalada Laascaanood halka dadka 100 ka badan ay ku dhaawacmeen. Guddiga ayaa waxay soo saareen qoraal ka kooban qodob dhowr ah oo nabadda quseeya. Qodobada ugu muhiimsan ee ka soo baxay waxaa ka mid ah in aayaha iyo talada gobolka ay leeyihiin beelaha dega gobolka ayna tahay ciidamada Soomaaliland ee aan u dhalan gobolka in ay iskaga baxaan. Waxaa sidoo kale ay ku eedeeyeen Soomaaliland in ay ka mas'uul tahay wax walba oo ka dhacay magaalada Laascaanood. Waxay ku baaqeen deganaanshaha iyo daris wanaagga ay ku xiran tahay in Soomaaliland ay kala baxdo ciidankeeda. Caqabad adag ayaa horyaalinaya hirgeliyeen qodobadan ay soo jeediyeen guddiga uu magacaabay Garaad Jaamac Garaad. Soomaaliland ayaa u eegmid aan aqbali doonin in ay magaalada ay maamulaan guddi aan ayada hoos tagin iyadoo u aragtay in gobolka Sool uu ku xiran yahay qorshahooda gooni goosadka waxayna ka xigtaa dagaal. Waxaa sidoo kale macquul ah inuu fashiliyo qodobadaasi khilaafyada badan ee mar walba ka dhex dhasha iyadoo ay horseedi karto haddii aysan go'aan midaysan qaadan inuu fashilmo balse haddii ay isku raacaan go'aan midaysan oo ay hal meel ka soo wada jeestaan waxaa la aaminsan yahay in goboladaasi ay jaho rasmi ah yeelan doonaan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin quraac haystaba qadi loogu daraa. Rajada laga qabo in Khatuma Istiid ay noqoto maamul goboleedka ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku xiran tahay in shacabkooda, cuqaashooda, waxgaradka, aqoonyahanadooda iyo siyaasiyiinta oo isku xiran inay u soo jeestaan ka dhawaynta rajada Khatuma Istiid. Waa inoo mar kale Soomaalinimada adkee oo qarankana dhowr.